odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada degmada Buur-Hakaba ayaa si weyn maanta u beeniyay hadal dhawaan ka soo yeeray saraakiil sarsare oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay oo ku aadanaa in dhawaan degmadaas ay ka hirgeliyeen ceelbiyood bulshada ay u baahnaayeen. Odayaasha ayaa muujiyeen ceelbiyoodkan ay hirgeliyeen ganacsatada degmada Buur-Hakaba oo yeeshay iskaashi iyo wax wada qabsi. Madaxda sarsare ee hay'adaha ka howlgala degmada Buur-Hakaba ay ugu baaqeen inay ka waantoobaan magac aysan iyagoo lahayn iyo sheegashada dadaal aysan iyagu geysan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada degmada Buur-Hakaba oo ka hadlaya arrimahaas. intaas kadib madaan ku gudo gala barnaamijkan oo hadda la sheego aan gudo gala hay'adan hadan talka sheegay wala ya sheegdi wal habyarato hal qodobku uu ma bijiraan eelkan muddo hal sano iyo bar ama ani wal lejer aan hadda badiyo ya socda shaqadiis maka qeyb qaadana wal anag hay'ad wal sheegad maka qeyb qaadana wal dawlad sheegada hal bayaraado $1 maka qeyb qaadana ay ba barnaamijkaas fursaday ganacsatada deegaanka aan dhalati oo may la raayo us qeybayo kala duwan may ba codsadaan dawladda koonfur galbeed iyo maamulka degmada hay'adun DRRN laleeyo magaasha sheegada hayta inni iyo noqobada dawladda noqobada maamulka degmada noqobada inni wareeg oo may la raayo iska taladi hoolasho iska darsidi horumarkii degmada on roorahay hamin imaalan hanjeeda may la raayo hadii yana sheegato uni intaasiti horumarkaas degmadaas eela ku qodni may la raayo baraago hadda wadna biigilinti tubadiya shaani magaaladii ba shaani dhibaatadii ka jirtay uni ka saarni leete waliyo saaran male walanka baahna male wal rajuna kalenan male may ka codsadaan dawladda koonfur galbeed in walaas walbanka ka jirna hay'adaas dhinije wala ya sheegay habyaraato qodob yar aan ka jirna may ba codsadaan dawladda koonfur galbeed iyo maamulka degmada in hay'adaas wala ya sheegay walbanka ka jirna nijaas sheegdi oo walbanka qoyanayn inna qobada bagaantadaas iyo fidiyaas riga hoolasha may la raayo dalaalaas ku shubaday oo may la raayo hormarja iyo aytiinje hormarsidii iyana ka baan afbuurdaas oo kafaanayd inna qobad ya codsadaan dawladda koonfur galbeed iyo maamulka degmada anigoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxiin Macalin Yaro oo in badan la soo shaqeeyay hay'ad caalami ah gaar ahaan hay'adda Islamic Relief la yiraahdo oo sanadkii ugu dambeeyay aan ka ahay wash officer sarkaalka u qaabilsan biyaha iyo ceelasha muxuu ahaay bartamaha koonfurta Soomaaliya ceelal badan soo qaday oo hay'adaas ay leedahay banaanka yaalaan oo la qarinaynin ahayna hay'ad oo maaragtay siyaabo qaab daran u shaqeysantaan aniga ogaa hadii ay dhacdana xilkaas iyo mas'uuliyadaas ayaga qaadayaan waxaan si oo aad u adag u beeninayaa sheegashada muxuu ahaay Golweyn Relief and Rehabilitation or NGOs ay sheegatay ceel ay reer Buur-Hakaba leeyihiin oo laga qoday meel la yiraahdo Barbuule biyihiisana la keenay maanta yaalo Buur-Hakaba ceelkaas oo aniga aan gacanta ku hayay waxaan u maleynayaa Soomaali badan oo aqoon-yahano ah oo injineer ah dhinaca ceelasha iyo biyaha gaar ahaan inaan cluster badan ku kulannay oo ah sarkaal u qaabilsan biyaha hay'adda la yiraahdo Islamic Relief si gaar ah marka waxaan beeninayaa kiiskaas isaga ah oo ay hay'adaas sheegatay kuna sheegatay inay fan kaga hesho SAFE iyo SHF iyo UNOCHA hay'adahaas waxaan ugu baaqaa inay ka daba tagaan baaqaas oo qoladaas been abuurka ay soo bisay inay ka daba tagaan waxa kaloo jiri doona hadii Ilaahay raali ka dhigo aan rabaa inaan cadeeyo inaan ceelkaas aan gacanta ku hayay hawshiisa bilaaw ilaa dhamaad meeshii hadda maraayo oo muxuu ahaay aan xataa ogahay habka dhaqaalaha iyo uu ku yimid oo ceelkaas ay shacabkan masaakiinta ah oo ganacsatada ah oo maaragtay ay lacagta ku aruursadeen kuna hirgeliyeen ceelkaas macnaha ayaan daro waayay marka ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan inta ay taqaano aqoon-yahanada ah waxaan weydiisanayaa inay radiyaan arintaas baaritaan badan ku suubiyaan clusterada oo wash officer cluster wash ayaa ka jira international aan waa jira mid oo headquarter aan waa jira oo heer goboleed ah waxa kaloo jira mid oo heer qaran ah waa jira mid heer maamul goboleedyada waa jira marka maamul goboleedyada oo dhan waxaan weydiisanaynaa hadii ay jiraan maamul goboleedyo ay joogaan nimanka la yiraahdo Golweyn Relief and Rehabilitation NGOs in ay fiiro gaar ah u yeeshaan waa rabaa waxaan kaloo rabaa in punishment la siiyo oo la ciqaabo
lagu ciqaabo qofka ay suubiyaan iyo sheegashada ay sheegteen wax dad leeyahay ganacsatada sidii iska kaashiti barnaamijkii sida la kuwadi lan shakhsi oo hatta NGO aan shaqeeyo anti meelun walbanka ka jirna geega sagiir iyo kabiir ya la koogiye maamula walaawu la ka dhisay kalay ganacsatada lan shakhsi oo yani meel kala ka jira anti fargelin ku soo bi korna walna ka darsado kor sidii aan sax kanayti hooli sidii la ku qodi marka hadda muhiim mayba maraahita hay-addu hadda magaasha la sheegay GWRN ya mayla raayis mayba wada fargelin oo yani dadbu mayba sawir qaldanki biyaha degmadi Buurakaw yani ulujeedso mayba anti dadki niijeeyano barnaamijki koleyo hooyo beesas kala ka aaman fadaayna taas muhiimadii on hayna anti mayba muhiimadii taanti eelku macna hakad ligeli may deegaanka dulmi umatan ganacsatada dulmi walaaqasaydaas anni walaaya been abuurkeeda sheegaas maamulka Buurhakaba may ka odsadaane deegaanku isaga dhaarteen waan roogdan dawladda koonfur galbeed in ma sheegane anni walaaqas been abuur ayin oo walaan arintun laha fargili ya sheegan kulli insha Allah odayaal badan warka oo ka dambeey wal doogan walka majiraangu may marxaati ilaahay ka ana in ganacsatada degmada Buurhakaba ka dhalati oo farakataysa oo naftiyo imaalsho iddaasho juhdijo eelku galadeen ya odayaashii degmada Buurhakaba madii ana marxaati kaan may la nin sheegahaye hay la araw ji aan aralilay ya eelku ani qodiya artililay wala yoon wala hor aragni ma wala hor deegnina ma in sheegana dawladda koonfur galbeed madii una odayaashii degmada Buurhakaba una ana wal una la nin ku qabana la nin ku soobin hay-adda GRLLI may la sheegay lanki rigaas laange hor hadunji laki lanki rigaas dunji may la rigaas laange hamarin lanki hadige eel kun sheegadahayo ani qodileyo ani bilgaldileyo baraagoji ani suubileyi hay-addaas goobada nga been walka aanti laakiin tii alla ka fashilaya tanagad may baahna dawladda koonfur galbeed ii dhahdo ma sheegana in maamulkii ka jiri ma sheegana wala un degmada la ni abuurday un la nin ku qaban insha Allah ta'ala hada ee kool koyne may rajeeyahayna antaan in ka badan in la iska tarano waan suubsan